xukunkooda hadda laakiin xamse waa iska jooga kan yare maaragtay isaaq baa iska maamusho meeshii xamsuhuna maaragtay waa nin iska sii jeeda maaqaamadiin kursiga ku seexday marka meeshii maaragtay nimcaan ka dilaacday billaqaa ka dilaacday marka waxa waaye maaragtay ninkan kale ee maaragtay isaaq ee saalaxna xasan shaki buu ka qabaayo warar badan waxay sheegeen macnaha inuu arrimahan maaragtay uga dheereeyaba muuse iyo geelle iyo inuu aad laguugu leeyahay marka wuxuu doonaya inuu meesha digley mirig la geysto dhinacna uu dirti ku wiiqo dhinaca kalena uu maaragtay isku dayo inuu digley mirigle ku kala qaybiyo xasan wuxuu kusiiyo waa sun xasan wuxuu kusiiyo waa sun akhyaare saa ogaada marka ujeedadiisu macnaha saas weye inuu kala qaybiyo midda kale laba ra-iisul wasaaro xidku xidku xilkoodu siman yahay oo equal power ama laba awood oo simana adduunyadaba kama dhicin weligeena allayn waxaan mayna arag dowladnimo ma aha adduunka lawn order baa jira firi xataa malaa'igta ilaahay subxaana watacaala ayaa seniority kala leh oo kala sarraysa malik jibraa'iil baa ugu sarreeya oo ilaahay ugu dhume meeqaam iyo darajo labadaba marka waxaan xasan waa cabul shaydaan waa malaa'ig isgarab ordaysa meel ay ka socotii meel kale lama yaqaan maalin dhaweyd waxaa laynoo sheegay taliye kale ciidamada ayaa war maxay tahay laba taliyo ciidamada xaggee lagu arkay hadduu taliye yidhaahdo maaragtay diyaarad aala soo rido kakalama yidhaahdo firi waxaan aragna maa ninkan niyow anigu waxa la taliyaan garan lahayn ninkan maskaxdiisa miyay maqan tahay war adduunyada ma jirto weliga aadano miyaad aragta laba jaranjar oo siman oo dabaq la koro jaranjartu dabaqyay kala leeday tallaabo tallaabo tanaad qaadi tanaad qaadi marka ninkan wixiisama naqaa berri waxaan ka sugaynaa haddee maaragtay inuu madaxweyne kala sameeyo u dhao madaxweynaha soomaaliyeed wey waana ili awooda waaya waxaan aadi doonaa marka guddigii doorashada ayaa xalay toole la meel mariyey guddiga doorashada waxaa guddoon uu uga dhigi rabaa nin sacada guddiga xuduudahana waxaa weeye wuu diyaariyey nin murusado ah ayuu rabaa macnihii deegaanada isaga kala qaybin karaa oo gobollada marka macnihii aaway soomaalidii kale guddi laba guddi oo muhiim ah labadaba hawiye keliya ay guddoomiyaal ka yihiin sidaasi ma qarannima iyo nidaamkii 4.5 lagu heshiiyey may may tani way kasii xun tahay waa marka koowaad horta dee beesha murusada ku tahay maayo ani ayadii baa karala hawiyahay waxa weye murusada xagu xadka degaa xadka soomaaliya waxaa degaa digli mirifle iyo dir baa degaa maaragtay hawiyaha xadka waaba ku yaryahay ba marka taas waa mid midda kale doorashada ninka sacadka u dhiibay iyagana dee ninka sacadka waxaan u malaynayaa dadku si kalaan u akrinaya wuxuu u jeedaa qoorqoor buu rabaa inuu meesha uga tuuro marka waa guddigii doorashada ee gobolka galmudug weeyaan taasuu rabaa laakiin soomaali maaha waayo ninka sacadka ee garowe ama baydhaba ama kismaayo ama meel kale tegiye maaragtay guddiga doorasho qaba qaabin kara marka xasan waxaad moodaa waa iskaga dhex khaldantay guddigii doorashada galmudug ayuu nooga dhigay guddigii doorashada ee federaalka meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto midna lama yaqaan xasan baydhabo oo taliyaha qaybta lixdamaada iyagaa ku shaqaysanaya maantana waxay go-aan ku gaareen in la khaarijiyo sababtana waxay leeyihiin ninkan cabdillaahi yuusuf uu la soo hawlgalay maxaa kaaga baxaya cilada waa leeyihiin oo cabdillaahi yuusuf wixii la soo hawlgalay ama farma macquul kulahe midnimo soomaaliyeed iyo in yaroo damiira ku jiro kooxdan inay dishay rabaan kooxdani waa koox waxa weye fandara dowladnimo soomaali ma rabaan soomaalina xasan haddii amar ilaahay ma ahane waa kii kala diri lahaa kari marka ninkani meel alla meelu ka socdo lama yaqaan wax alla wuxuu wadani soomaali dhulka tirtiraya ninkaniyow dad badan baa isweydiinaya waddankan dadku usoo wado waayo wadani agtiisa xasan uu ku dhammaaday ama way ka kala kaxeen marka waa uun shirqool kale oo lagula kacay wadanigii soomaaliyeed aad buu u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa sayid cabdiraxmaan sheekh cabdiraxmaan oo ma arkaysay studiyaha wareega southern media corporation marti inoogu ahaa waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysay ee barnaamijka uun macnihii u dhigay iyo weliba xadiista uu soo daliiliyey aad baan macnihii ma arkayse uga mahadinaynaa waayahay yuusuf wadani ayaan jecelahay inaan jaani siiyo yuusuf wadani arrimaha bulshadaan ku hormarayna shiiqadda ayaan ku hormarayna shiiqadda waxay leedahay nin fakriyaan la guursanin annagoo dhanna fakriyaan ku guursanay marka maanta waxaan u malaynaya godkeena biyo noogu soo galay horta boogta qolooyin habaaranaa jiro taranka la dagaalamo ma fahm oo awoodda ilaahay iyo taranka duulaan ku ah marka maamadu haddii aan wax ka khaldamin tarankay duulaan ku tah sababtay tahay waxa waaye ninka la yidhaahdo qofka waxa waaye islaamka sida nusuustu ay ku caddahay
وحال مر انت لعون هذا إذا تقول قرش كرتا أسلايس قرده يا تقول قرش كرتا أنا وإنك صارن عالين هين وانو شيء خير وسأل تقول درت درت على الدارة لكن أنا وصلنا توه أركانين الدين توقف واي إنك صار علماء بيان سلوب بهني هاي لكن حد يسند دين توقف في نص عمال الدولة عن خطأ مفهوم خاص إسلام تتعصب على أيه دين هي وحنا لقى وين دين ما لكن هذي تاجر كلي هل قرش ذا اللي يرا تاجر كي فخر يا بدن أو تاجر فيها جو ولا لا ولا تاي على لا سومالي ده نوع قحطي جدا حتى وقحطي بنان كوا قحطي بقول كي بس سجاشني السجال دي بس كاجر وحاجة جرا هنا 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 دابشيل هي دي كان ليه ده أحمد نور خالد جبحة وأنا ما ضيع الله وأنا دي ما ضيع الله مفيد أديات مفيد مركا وهو اشكر وايد واسلان حط حسن وجد بايسن وغربا ويل يرو لاك ايسرو اسغولاي غبر كو وتسا عمره هايو هلكاس اي كحنا قسنت هاي تا كو ديران ما ني دين ما هن دقن ما هن اسلوبنا ما مبل وايه مركا تا كوما ديرا هينو دي غبا دي كان ليس ماشي ما صد دارتا وجوابت مفه غوغوما ما تا خوفتا غوغوما فايتت غوغوما وا باهل باهلها بغا كو سخدا او سدي نيكا ليرادو باهلكا هوس ليرادو باهلها غورغورتا او بورو وا مفه او اسكو سي با سولو لغوا مفه غوغوما نغ نويدي احنا ما غنيو مفه marka sidii god ka ma ah marka waxa leedahay dumarkii yaba diidanba arintan faqri lama guursan hadii la yiraado dumarkaaba kulul faqri ya dumarka niman yaa u naqa lacag yaa isbaraalo marka taajir waxa la yiraada ninka milyan wax ka badan haysto sumog boqolal kun iyo shan boqol laba boqol kun iyo boqol kun haysto kun kun taajir ma ya laba boqol taajir ka xoolan haysto من الغلاس با لا يراها دتك سنهكي 300 كون سمي مريك دتك دحو تاجرين ما مفهم لو ليفل كرو كسو تاغي مفهم ما جريا با مريك وسو جوجين با وي كتر سمام مفهم هاديات هيس كدا سوماليه مركز لان ريو تده مفهم واي كان جت بوتي او حراره ديسنو ميد وهابيه او صوبوفيه وا مفهم لكن صعب كمعنيه سلفيين ممنوع وكاها وي صعبيين محاوا سيدي مايكل جاكسون اوكل حفله دي موقتا دي سلفيه تا خوشاغو هو على يراده علماء العيشه اللي يراده سلفيه داد بغشور نمكا وهابيه وعلماء عنتدا مفهم ayaga meel wax lagu qunaayo hadaa sheekto waxay ku leeyeen waa la jiifiyana banaan ma fahan waa waa ninkii ninka la yiraahdo ninkii janaasa u sujuuday waa janaasa Allahu Akbar bidgu abiya iyo meesha tag janaasa sujuuday janaasa ma taro waa waa janaasa looma sujuudabe janaasa sujuuday janaasa sujuuday yaa halkaas la gashay ayaga ma fahan adiyad waan ku dadka la ayo hay dadka ya qarxiyo hay dadka baabiyo hay way emla inta qof ee muslimiinta Soomaaliyeed ee abriyada waxay u leeyahayaan inay kur inay naaga la raaxaystaan say u noolin naaga nimanka wahaabiyada oo dadka baabiyo hay shababkaas u moog say u noolin ma taqaana inta la soo bandhigay maaragta oo ninki jamaalka ayo suguna suguna shababka ayo shababka ingiriiska ah moqta ingiriiska iyo dawladaha dibadda shababka qayb ay ku leeyeen moqta ninka wariya 24 waa soo bandhigay markino intada soo bandhiga taa un bay qoona ma fahan intadaas islaantu nuu caasi doonaysa intadaas duurka la geeyay magaalada Mataal way Yusuf waxaan aadi doonaa dhanka iyo siyaasada jagadan rais wasaar ku xigeenka hadda maxaa loogu soo beegay markii hubka caabud waq lagu fashilmay waa way horta Hassan waa taqaana Hassan waxaa la yiraahdaa abeeso xal la galqaysa abeesadu xamasalayayta labada dhinac ay suri daa moqta wax waxa ay ku socoto male moqta marka waxaa la yiraahdaa abeeso maxaad u galqaysa waa adiga saa u xamasalay waa idaa marka ku jawaabtay aan labada dhinac wax ku fakanay islaayda ma fahad ku soo dhinac aan wax dhinac aan ay suri dhinac aan ay suri marka Hassan anagu waan maqaana hawiya hadaan ahnay abgal hadaan ahnay waan isnaqaana hiraab hadaan aan aad baan isu garaneyna حسن وحان دانو اوجري ما سمي
نان كان دريات خوران هل كان أم كان الله بقول جيران هل كان الله وكو كحسي يكيم محكمة دسرة كرسي فادي عشان دي دو داي إن كان ليه هذا وكسو أول كحسد إن من كان سك سير سير ويقاني هويو ساق وهو يقانين لا الخلابة مثلا هدي ليه هذا در يو من كان ليه دقيلة من فادي لا سبب بعدين أنا كتير هذا يتعي دقيلة من فلا كحقل لا لا صوت الدينو عشر بعيال وددا عند ذلك كبر قصدي نمن كانوا وسوا شقتها جن سدى نمن سوا شقتها جوايا دجان كورينا وحقوي حسن سدى ووجيا مركو خدنا يستي وأنا دل عديز حسن قفكم وكمرساع دوك مرساع وكتورة وين بسيب بهدله وكتورة مثلا وين وسبب طو نكل ليه هذا فيروس إذا عدى هذا فيروس كصوت لو غفورة بتقعد هو رنتا مثلا ومالك وصل جودة بجو أديات يوسف هو مركا مركا لبضع الجقة مجددي سحسن وحواية لبضع الجقة وحال ربعو ربيا هاي أنلو نكا اللي رادو وحو برايا يسير لأي دادك اللي سودو لسارو وقفك هو صلو سودو المريض حدا نكا اللي رحمسا ليسو لسارا اي موقتا سالا حوك دو المريض وقرقي وقشاقي سموقتا سالا حو ربعو ربيا بدك اللي رو سيدو لسار وقشاقي نيو فريش منطقانا وح عصب قف عصب وقشاقي ودونا وحور على بروين أنا يقوم مري جرنا مدور شام باوغدا تقولي منفع روحي ما هي ما أنتو دنلي واي لكن لباد حفيز أو لبا حفيز أو سيمان أو لباد بالرئيس الوزراء كحجينا سيداي وشقينا يعني سكو أودا يعني وهو ينخلي يعدو حسن شقدي ثانا كمان غا شقدي سوات نيكي قرر سوا شقش يدعوني مفهوم سكينون وحولي مفهوم عملك شيطانك رجس من عمل شيطاني سوفيها قبرها دي دراجت فاشتني بوه كدير هذا لكو تفلحو حماياش سوفيها إساقا مركا عملك فحالش إساقا هلو دو هذا واي خمرك إيه هلو دو هذا واي ساس واي مركا مركا وعواي بانتا دراجشك إسكدب وريق إيه منافقة مال هدوك هدوك إلدو فوقانو مارسو قادية مفال ويعني وعواي لكن digil waxaan rabaa inuu digil min fakar qayb shaha min daanada oo kala qaybsho koofur galbeed meesha oo barashar ku saaro oo koofur galbeed hadana uu yiraahdo resul wasaara ku jawaari uu dilo ninka wax ka soo soo mariyo resul wasaara ku xogan ku day usbi asaa markii hore ka qaad ninka ka qaado asiga moq jagada ninka burburiyay isaga waa digil min fakar qaaday ha asiga waa asiga ka qaado soo ma ha marka hadana dambu ku wata laakiin dadku kama dhagayriga ma dhagayrida aalkay ku ridin ma fahantay ee ninka la yiraahdo uu tur baray u dhaa digliya manif la elbaxay dawladda dhiste maamul samaystay hor mare inay mare u maleeyaan iyo ka qaataan la dameer la mana ku dhufo la mana ka dhiga waa labahaana waa la saarta laba nool lagu dhuftaa way ka qaadahayaan ee ninka la yiraahdo dirna xisaabta kuma dhufto anaa ku sheegay nin hawiyaha hadii diru doorato أسابه دينا لكن درت شريته ولا إيرس مالان إسلامنا هاي بالا لا عصام لنا عبال الله شبيه درت وكفت ما يا يروا حالك وحنتا هنا يدد يرقى يريه مفه ويرى وبريل بيش يسا دير كلامه ما جد دير كلامه جوكتي مركا ولا مركا يعني هذا قوي مركا مركا ما يعني أو هاي سكتوا سنة ما شاء يجو ما دحكي مفه لكن درت نفسد هذا دان قاعد إنه انت بدل ما قاعد دريت إساقة خوش قيس الصومان درت عن كونفورت الصومالي الدجن يدوب حوي وإساقة دير عدن ما شو إساقة إساقة دير بيع مسي إساقة هي مسي يندرون أي خليطة سيدي هوية أبقى لي أبرق دير هوية يجي سوا أديات مركز درنو إساقة هي مسي يندرون أي خليطة مركز صومالي ده وحنو شيء جاية هرت كانوا شقاين مايس ما شقاية يصير هرنا وما شقاين وحن كوجا عنك كبيه عنك اللي راح حسام باي دابو تريه يجي قوتة كوبا أو أي وعندنا كل اللي راحه وخارجيها حسام باي دابو وخارجيها حمر والوسع بدلا مين هون الجارو كفرية عنك حسام باي دابو وحن لا بول إسكنا قو إسكن جوج من الدولة صح وكتما أما عبد العزيز أفتكره كبير عن له oo ciidamada gaarka ah oo koofur galbeed xaliyo noqo way laakiin xasan baydhabo maxaa laga rabaa soo iyagii ku shaqeysanay shalay waa seniors waxa waa nin aqoon u leh ciidamada qof aqoonyahana oo yaqaan nin xirfad la ma ogol dadka waxay rabaan
وانا اخر الزمن دك دين جو هلا سهر واو هلا قرني اون قرنون اخر اون تاتكا غار حسن بيدبا وان انت مفهد هلا حسن بيدبا وحوا اي هلا ان شاء الله ايه قليه قوتدي كوبي قوتدي كوبي لديه جري او قوتدي كوبي شبه لده سبور شبه لده سبور برطي قوتشانات لديه جري سبيدي عانولي كوبابا كوبي امحارو waayid ma kan midahay ani taliyay go Hassan Baydow in der oo waa waay dawladdi maxamed siyaad oo general ah tan Hassan Baydow la yiraahdaa ila dawladdi maxamed siyaad baro kale indigaalka sidii qayb qalo waa ilka oo qalin kulle ilka sadar shaqo qalin kulle asiga Ismaeel Zahir Dinow ma mundura guuto ninkaan waxa waa iman taliya guutada nin akhyaar qab oo cod dheer oo ma faad way laakiin oo saa u boogax leey aad baan u garay xabada marka xafada hubiya oo dad jira hubiya asareer feerada diid way laakiin nin iyagu nin iyaga la shaqeynay ay ku shaqeysanayeen sababta hadda ay u qarijinayaan maxay tahay waa waay waa dareecadooda ninka markay ku oga markay dadka ka soo saaran ku eriyay waa dhaqanka sultaanku dhaa waa gangiga dhaqankiis umaday ka saaray ma maqasho Soomaalida Mareykanka joogta ilmahooda $10 iyo darogaysiilku $10 iyo $20 aanu gaduurkay galaaya marka duurka galiyana darogada noo qaadi soo gadi leey hadii kale dawladdan kugu dhaweeyeen maga adiya daagis ka dadka gadaa waxay sameeyaan ilmaha $10 $10 aanu garo iskuul dhigto $10 marka sabab la siiyo uu baxayobaya marka way ku soo jidaan darogaysiilashay dhaxda ka keen marka dhaxda ka keen meel u baxmayaga way fiirso fiidiyowada laga duubo waxa ku leeyahay anoo ku jiraa marka way soo galiye maxaa gangiga ku soo galiyeen kadibna inay asiga khaarijiyaan sababta taa uu ogyahay maxaa hadii uusan buur naqan uusan meel fadhiisan way maanta ma kula hadlaya way dilaya rumugood iyo waxa loo dirayaa ciidamada ka dagaalamayo galxadii mise gawaag baabuur loo lahayn loo gala maxaa Abdullahi Xoog era gaar u soo horay hadda ilaadeerkii iyo goba ku dukad agaar way soo gihi kaba ku dukada ki hal laayso uma hayn oo dhacayo Hassan waan hubey ha ani waxa isla ka ku dukada faqay marka gulba Soomaalida u rajay haya waxaan leeyahay Hassan Baydow uu ilaal reeb qofur galbeedna waxaan leeyahay Raisul Wasaaraha ku xigeenka ka qaada dirna meesha ka saara dirwa diru waxa waaye ninka la yiraahdo dhibaatay ku taa Soomaaliya dirta beesha isaaq ay nagu taa ana u sheegay beesha isaaq waa munaafiqiin waa dabaduugad baal dabaduugad la yiraahdo ajiro gadaal dabada dhulka la galay afka dadka ku qaniin ma faan waxa waa dabadooduna hargeysay taala aftoor maxamed uya weena dawlad kale inay leeyahay dawladda shaqo ma lahayn wadayna madana dooro dha Sooma buur madow ayiri shaqo ma lahayn dadka xildhibaanadan diray ninka soo xulo buur madoobaha oo soo qoray oo dhaa dawladda iyadu shababkan dawlad aan madax kana asaana gacantisa ku soo qoray ma been baa taas laba dawladood aan leenahay ninka soo qoray marka uu dhahay nimanka saalax iyo saa soo qor yaa Soomaali ugu beeni karo marka anigu waxaan leeyahay xasamid uu ku saxay oo dirta inuu baadilo ku saxay oo marsaday kursiga uu ku soo fuulay una baad Cabdi Xaashi Allah maare waxa ku xiray marka dirta Cabdi Xaashi oo rag maare ta qawar marka dirta waxaan dhigi karnaa farmaajo u roona Soomaan access ka dirta kursiga ugu wanaagsan bas Raisul Wasaaraha ku xigan actify haysta oo Soomaaliya hoggaami dar Raisul Wasaaraha saddex bil afar bil Raisul Wasaaraha uu magna asa mesh resource arkay waa gadal kulan buu bulale ciidamada u tagay maxkamada u tagay meel ka soo toyeen aan dhaba laga dhig sideedaba waa daaradku way naga dawlad yaqaan sayhiin anaga dir xagga dawladda way naga yaqaan nidaamka dawliga ah Saudi Arabia way naga yaqaan maamulka Puntland maamulka kale wagiya waa maamul dakadale waa maamul dhaqaale isku filan haysto waa maamul maanta ninka madax ka noqdo oo arkay inuu wada nabadka meel madax ka yahay waa mid ka jubba la waarto waa lagu kala dambeeyaa Sooma xaqi nidaamka dawliga way nooga wanaagsan anagu hadaan nahay ninka la yiraahdo Hawi waa la burburiya waydi odagi Muuse Suudi ah arahira beeshayda isdilayso kulle beeshayda isdilayso asaw asawna asaw xil dibaade inma ka adiga xor sabis yaani geed dhinkiisa u dhala geedku dhinkiisa u dhala waa
مركا يعني أمدنا وهي كده يتحمل هجان كود قول بنقول رجيها صباحا قول بنقول رجيها أب وما سيئك هسيوحة وها يوسف ودني وماركيس استوديا وريا ساوث ميديا كوبريشن إنه جور رماي وأنا ما هدنا غينا رب العزة كسكو سيدا في عنا أوردي عبد السلام أي هذا ستة سقط كأوجرة عبد السلام وحنكور مرينا أريمه بالشدة الفقير لما جور سنكر أي ترى شيء قدي صوماليات إنيروبي محاضرة ذك الجيد سواء لوس عبي أدوكو رايق عقب توام حي فقير قبلنا ذو مسينة ساعة هرتا معلومة السلام يا الرجال تقول ترمان تنو السلام يا هرتا نا قادي حد هذا يسكود يلا على أبو رجاي اسمه بحيله يا حد نوي عين تنت ما قرط هي ماشي كتير دي سي ما فضول أنا ما هي نيروبي وهرجيسة وأنا غير وغوي وحين تري مر والبعنا ما وأني رجل يعني ما كان ناقع يعني سوسة لكن وين عيتن طي فاللي قالينه وين بيحس وين عيتن طي يروح وغوي حتى كاربا واحد هيلق سياط برا ما نروح بسياط برا لما كان دينته عيتن دينته الأساسي نبي كسا وحقوش سياط برا مركب صور